inka badan toban qof ayaa la xaqiijiyey wa inay ku nafwaayeen tiro kor u dhaafaysa labaatan kale ayaa ku dhaawacmay weerarkii shalay ka dhacay suuqa bakaraha ee caasimada soomaaliya ee muqdisho warar iskhilaafsanayaa kasoo baxaya falkaas faahfaahinada qaarna waxaay tilmaamayaan qaraxyo balse tafaasiil kale ayaa waxay muujinaysaa inay ka dhasheen hoobyaal tiradoodu ka badan tahay saddex muuqaallo aada ugu faafay baraha bulshada waxa ay muujinayaan meydad daadsan dhulka saacadihii ugu horeeya ee weerarka iyo dad fara badan oo buux dhaafiyey isbitaalada magaalada caasimada ee muqdisho ilo dhanka caafimaadka ah waxay xaqiijiyeen in badi dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay falkan ay ahaayeen shacab gaar ahaan ganacsatada dukaamada lagu iibiyo agabka elektroniga haddaba magacyada dadkii ku dhintay weerarkaas waxaa ka mid ah cabdulaahi maxamuud axmed xasan daahir guutaale cabdiraxmaan cabdulaahi xuseen cabdiqaadir maxamed gurey nuur shidane ayaanleh maxamed ciise moomin magacyada dadka ku dhaawacmay weerarkii shalay suuqa bakaaraha waxaa ka mid ah cumar jimcaali xuseen bashiir abuukar cabdiqaadir maxamed cabdiqaadir cabdi عبد الرحمن أحمد حسن محمد محمود آذن عبد فتاح علي محمد عبد الله عبد علي داود محمود ورسمي عبد الرحمن أحمد حسن ديني علي أحمد حسن ديني داود جبوب سهل يحيى جبوب سهل لما صواب تقدم بسقرح يدا الشباب ay si joogtaah qaraxyo ugu fuliso gudaha iyo daafaha magaalada caasimadda ee muqdisho balse saraakiisha ammaanku waxay caddeeyeen inay wadaan baaritaano ku saabsan waxa sababay weeraradan halka dadka qaarkoodna ay sheegeen inay ka dhasheen hoobyaal al-shabaab ayaa muddo sannado ah dagaal kula jirtay dowladda federaalk soomaaliya iyo ciidamo nabad ilaalin ah midooda afrika ay u xil saartay inay sugaan amniga guud ee caasimadda bakaaraha waa suuqa ugu weyn magaalada caasimadda ee muqdisho waxaana ku badan ganacsato waxaana inta badan dadka da, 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 ku dhaqan maalin walba ay ka iibsadaan cunnada dharkooda daawooyinkooda qalabka electronic